cutub ka tirsan qaybta ilaala qaran gaar ahaan gaaska koobaad ee duufaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo tabar ku soo qaatay dalka Eritrea ayaa ah awood rajo gelinaysa shacabka Soomaaliyeed isla markaana rajabeel ku riday cadawga umada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inaad noqotaan duufaan afuufa oo dabar gooya oo tirtira cadawga Soomaaliyeed oo ay kow ka yihiin khawaarijta dalkiina hoyooyinkiin iyo aabayaalkiin iyo walaalayaashiin walaalihiin maalin walba dhibaatada ku haya sumcadda ka dilay dadkeennii sumcadda ka dilay dalkeennii diinteennii dhibay dadkeennii qixiyey in badan agoomeeyey in badan rajooyin ka dhigay in badan laxaadkoodii weysiiyey ayaga oo aan wax ay geysteen jirin aamina huteelladooda jooga shaqooyinkooda haysta yaanyooyinka yaanyada iibsanaya arday wax baranaya hooyo kawaan hilib saaratay oo ilmaheeda ku biilanaysa intaba ayagoo isugu jira inta loola imaado gawaari qarxaysa iyo dad qarxaya la baabiyo cadowgaas jabkiisii ayay duufaan tahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi bare oo maanta booqasho dhiirigelin ugu tegay ciidankaasi oo ku jira xerada jenaraal gordon ee magaalada muqdisho ayaa tilmaamay inay yihiin rajada dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ka qabaan dhammaystirka halganka gabagabada maraya ee dalka looga cirib tiraya khawaarijta waxaan rabaa inaan idiin sheego waa laydin sugayay laba qolaa idin sugaysa qolo imaanshihiinnii iyo joogitaankiinna iyo sidan aad u diyaarsan tihiin maanta farxad iyo reynreyn bay u tahay waa shacabkiinna iyo dalkiinna iyo calankiinna qolana way idin sugaysay laakiin waxay idinku sugaysay markaad timaadaan inay jabayaan cabsi iyo khawf iyo naxdin iyo walbahaar ayay leelixuyeen labadaas gruub baa idin sugayay gruub idinku faraxsan oo la ilaahay baa noo nabad keenay wiilashanadii oo tababaran oo diyaar u ah dalkoodii inay difaacaan iyo gruub cadow ah oo naxsan oo leh wallaahi kuwii idin baabi'in lahaaba haddii ciidamadan ayuu u rajeeyay ra-iisul wasaare xamse in la u fudeeyo rumaynta rajada bulshada soomaaliyeed ee ah inay dalka ka cirib tiraan burcadiimeedka al-shabaab isla markaana ay garab u noqdaan walaalahooda kale ee soomaaliyeed ee ciidanka qaranka iyo bulshada soomaaliyeed ciidankan duufaan ciidan caadiya maaha waa ciidan la sugaayey oo qaybahaas faraha badan oo dhan ay sugaayeen dadka soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad dadka jooga waa tiradii ugu badnayd oo xoogga dalka soomaaliyeed oo yimaada oo soo tababarta oo laga sugaayo inay dalka xoreeyaan marka indha badan baa laydinku fiirinayaa aad baa laydin jecel yahay aad baa laydin sugayaa waxaana la fiirin doonaa isbeddelka aad samaysaan iyo saa dalka aad uga xoreysaan cadowga indhaha aad laydinku hayaa allah idin fududeeyo shaqadaas laydinku sugaya faraha badan waxaa kaloo saan sheegay cadowguna uu ku xisaabtamayaa mar haddaad timaadeen in cumrigiisii soo gaabtay soomaaliya laga bilaabo saacaddan ay xor tahay ayagana waxay ka fakarayaan xaggeed aadaan seed isu dhiibi doontaan seed u carartaan mar hadday soo hawlgaleen ciidanka xooggaale oo saas u tababaran sii joog aad sii joogtaan soomaaliya way soo gebagabo.